munaasabad ka dhacay inta madaxtooyada maamulka galmudug ee magaalada gaalkacyo ayaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka hubiyay waxa uu taliyaha nabadsugidda ee maamulka galmudug ku wareejiyey raggii lagu tuhunsanaa inay ka dambeeyeen falkii lagu afduubtay shaqaale ajnabi ah oo u shaqaynayay hay-adda d d g 25-kii bishan aynu ku guda jirno abdiwali xasan xirsi farabadan taliyaha qaybta booliska gobolka hubiyo ee maamulka galmudug ayaa sheegay inay dasanayaasha ciidamadoodu ka soo qabteen deegaanka Bajeela oo ay ku sugnaayeen isagoona tilmaamay in rag kale oo kula jiray afduubka ay ka baxeen xuduudda maamulka galmudug. Waxaan meeshaan ku haynaa eedaysanayaashii ku eedaysnaa inay aan ka soo qabannay meesha la yidhaahdo maxay ahayd iisha Bajeela falkii halkan ka dhacay nimankii maaragtay aan u soo qabannay intii baxsatay mooyo intii kala waatana ay saxaafadii oo joogta iyo golihii wasiirada iyo dhammaan dowladda waxaan ku wareejinaynaa eedaysanayaashii anigoo ah taliyihii qaybta labaad. Waxaan guddoomiyihii gobolka waxaan wareejinaynaa eedaysanayaashii ku eedaysnaa falkii ahaa afduub hay-ad intii aanu ka qabannay. Taliyaha nabadsugidda galmudug Cabdulaahi Xaaji Cabdi Qarshe ayaa isagoo halkaas ka hadlaya waxa uu ballan qaaday in si cadaaladda ku dhisan ay dembigooda u baarayaan eedaysanayaasha maanta lagu wareejiyey isagoona booliska gobolka hubiyo uga mahadceliyey labadan ay ku soo qabteen eedaysanayaashaani raggii eedaysanayaasha ahaa oo ku eedaysnaa labadii qofood oo ajnabiga ahayd ninkii daanishka ahaa iyo gabadhii maraykanka ahayd labada nini waa laba nin oo nin uu ka mid yahay mas-uuliyiinta hay-adda weliba waa madaxa sukuuriska arrimihii inteeda kale waa ku daba jirnaa haddii ilaahay idmo waxaanan ballan qaadaynaa haddii ilaahay masidda cadnimo ku jirta iyo soomaalinima inaan kiiskan u baahno. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Gaalkacyo laga afduubtay laba shaqaale oo ajnabi ah oo u dhashay Maraykanka iyo Denmark kuwaasi oo u shaqaynayay hay-adda d d g iyadoona la geeyey madax xarar dheere islamar ahaantaasna lagu wareejiyey kooxa burcadbadeed ah. Roble Maxamed Rir, Home Cable TV, Gaalkacyo.